dowladda federaalka Itoobiya ayaa toddobaadyada inay soo socdo waxay si rasmiya u martay gelin doontaa qaar ka tirsan madaxda wadamada Afrika kadib markii uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ugu baaqay inay isugu yimaadaan shirkan caadi ahayn ay kaga arrinsanayaan xaaladda geeska. Haddaba muxuu yahay ujeedada ugu weyn ee shirkaasi u daaran yahay? Warbixintan ayaa ku soo koobanay daawadayaal markii hore soo dhawaada, waana ayaa ahayd markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya madaxda wadamada Afrika isku baaqay shir aan caadi ahayn oo isugu yimaaday dalka Itoobiya, kaasi oo ku sheegay inay kaga arrinsanayaan xaaladaha kasoo cusboonaaday geeska. Waxaana la filayaa in shirkaasi ay kasoo qayb galaan badi madaxda wadamada geeska. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxaa shirkaasi laga filayaa inuu ku garnaqsado, isla markaasina madaxdaasi kasoo qayb galaysa shirkaasi uu wadamada geesku ay isugu yimaanayaan magaalada Addis Ababa, inuu u sheegi doono in dowladda federaalka Itoobiya ay u baahan tahay sidii ay u heli lahayd badda, isla markaasina uga mid noqon lahayd wadamada geeska ee maamulaya badda cas. Sidoo kale waxaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo halkaasi madaxda wadamada geeska ee kasoo qayb galaya shirkaasi uu sheegi doonaa amaba uga warbixin doona heshiiskiisa afkarada ay dhawaan wada gaadheen dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya, kaasi oo u soo bandhigi doona isla markaasina si rasmiya daboolka uga qaadi doona in dowladda federaalka Itoobiya ay ku dhawaaqaso aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland, sidoo kalena Soomaaliland ay siin doonto 20 kilomitir oo ay ka dhigato dowladda Itoobiya saldhig milatari, sidoo kale bade rabitaanka qulaata ee dowladda federaalka Itoobiyana uu yahay sidii ay u heli lahayd ee bade wax kale soo degto oo iyadu ay gaar u leedahay, maadaama dowladda federaalka Itoobiya shacabiga ku nool lagu qiyaasay in ka badan 100 milyan oo qof. Waxaana uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya sidoo kale daboolka uu ka qaadi doonaa ama madaxdaasi u sheegi doonaa inuu dhowaan socdaal ku tegi doono magaalada Hargeysa, isla markaasina ay kulan ay u ballansan yihiin madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo si rasmi ah u fulin doona heshiiskiisa afkarada ay wada gaareen labada dowladood ee Soomaaliland iyo Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagu gabi ahaanba aan kasoo qayb geli doonin shirkaasi uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku baaqay sida ay wararku sheegayaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeedo heshiiskaasi safkarada ay wada gaadheen Soomaaliland iyo Itoobiya, isla markaasina dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay inayna marnaba aqbali doonin in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu heshiis la galo dowladda Soomaaliland, isla markaasina heshiiskaasi aanu ahayn mid fuli doona, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ku hanjabtay in haddiiba dowladda federaalka Itoobiya ay tallaabadaasi ay si rasmi ah u fuliso heshiiskaasi safkarada, in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto heshiiskaasi amaba tallaabadaasi ay qaadi doonto dowladda federaalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskani safkarada ay wada gaadheen dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa muran xoogan oo siyaasadeed ka dhex abuuray wadamada geeska iyo kuwa caalamkaba, maadaama heshiiskaasi qaarkood ay la safan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya uu kasoo horjeeday heshiiskaasi safkarada ay wada gaadheen Soomaaliland iyo Itoobiya, halka qaarkood wadamada caalamkuna ay taageersan yihiin heshiiska safkarada ay wada gaadheen Soomaaliland iyo Itoobiya.